gaar isagoo fariin baan inii diri kobadaalayga waa arkaysaan fariin baan inii diri fariintaa waxaa weeye warwaxaan nin baa waxay soomaalidu waxay dhahdaa markay meel weli wada joogaan ama meel fiican iskaga soo baxaan hebelow waxaan ku dhaaray inaan wada dhalanay saasay dhahaan maxaa hadalkaa waxaan ula jeedo reerkan reer maryoo lay leedaha macnihiisu waa reer baadiye reerka kulli waa reer baadiye waa reer reer baadiye oho reer baadiye gaar u yahayba waa reerkan waa halkoo reera reerkan waa halkoo reera maxaan ula jeedaa waa isku jinsi waa reer iskooy isku aaba waa dad isku jinsiah waa dad isku luqa ah waa dad isku diina meelay ku kala bixi male waa isku waa wada muslimiin boqolkiiba boqol war maxaa isku kiin diray war kukuya ma dagaalayso jelwana ma dagaalayso war kuwaa waa nabad ya hal qabiilaaba tihiin qabiilkun baa xogow iska yarroon oo uu yar batay xogow si hadda loo fiina laangaa batiin oo kukiya inaga badanba war waxaa weeye war maxaa isku kiin diray maxaa isku kiin diray warama yaho muslimiin baynu nahay aan iscaafino fariintu aan ree gaas ula jeeda waxaa weeye reme dheeraana waan ula jeedaa ree wajana waa ula jeeda saxanka bariiska ah ayara wada cuna saxan haddii laisku khilaafo lama cunahayo saxan hadda maanta qadaayna loo keeno oo laisku khilaafo oo dadkii loo keenay ay dagaalaan saxankaa ma la cuni mahe lama cunahayo saxankaa uu daadan dadkiina waa khalaas waa qadala-aan ama casala-aan war saxankaa waxaa weye waxaan ula jeedaa dowladan ya dowlada hadda gobolka iyo dowladaha tiin la yidhi iyo maaragtay madaxnimadan iyo xoogowga xoogo adduunyaa weeye war middaa weeye ina waalina tartiib u wada cuna si heshiisa ku maaragtay wixiina ku samaysta oo dagaal miyaa lagu miyaa wax tari war khilaafu sharun khilaafku waa shar cafwan hadalka iga dheeraaday wuuniga kala tegay waa inigu celceliya laga yaabaa niman yahoba waris cafiya oo wax wada cuna oo isku naxariista oo isxidhiya isgoynina saasaan ugu dardaarmi